السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ونكس نتاوضي يا الميل الكسو دوني نقل سعطان وهبي النمو سبتيا بشو اكتوبر نيسي قريسو سيغار يلا باتان سنة دلابدا كون يلا بي لاتانكا قدو بدات برامج كينا كوما غالي دونتان نوحا كاميدا احمارا ده اوار ركوسو قادي ديغان كسو ماري ده ايو كيس كا ايو ديل كاللو جيستي جواريا سبعيس او ميل حساسية هلوها لسي قلي واربعين تيسي وقدن بيسي ايو وليبا وار نغسو قاري مغاردة جيجيجا وكو سابسونا ريما كيس كاسي ايان ايجي دونا ايو وليبا هدلان يرا لغو حري مغاردة جيجيجا او حوغا بدن آن كهيلينو dowladda Itoobiya waxay sheegtay in ay wadamo fara badan ay gudahaan ba xiriirka u jiri doonto wadamadaasi iyo waxa ay ka sameeyeen dalkaasi Itoobiya iyo gudahaan wasaaradda dowladda Itoobiya Dr. Abiy Ahmed oo hadlay ayaan soo qaadan doonaa gudahaan ba hadaladiisa iyo kooxda TPLF ee gita jawreeda oo ku sugan wadanka Koonfur Afrika oo isaga laftiisu ka hadlay dagaalada ka soconaya waqooyiga dalkaasi Itoobiya waliba ciidamada dalka Itoobiya iyo halka ay ku sugan yihiin iyo warar ku saabsan safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku tagi doono mid ka mid ah wadamada Carabta wadankaasi iyo goorta uu bixi doono madaxweynaha iyo shirka ka socda magaalada Muqdisho ee madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo qaadan doona iyo qodobada ilaa iyo hadda la isku soo qaaday shirkaasi qodobadaas iyo qodobada kale oo faahfaahsanaya barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibeyaal soo dhowaada aan ku bilownay wararka laga soo gaaray magaalada Jigjiga ee xarunta dowladdeenka Soomaalida ayaa sheegaya inuu socdo dadaal ballaaran oo loogu jiro gudahaanba sidii ninkii dilay ee gudahaanba sida bareerka u toogtay xildhibaanad Jawaariye Subciis sidii loo horkeyn lahaa tiirka toogashada isla markaana gudahaanba xukuumadda deegaanka Soomaalida loogu qancin lahaa in ninkaasi aan laga dhex bixin deegaanka Soomaalida odayaal ka socda beesha ay ka dhalatay Jawaariye Subciis ayaa ku noqonaya xarunta madaxtooyada ee dowladdeenka Soomaalida madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar oo horeba ugu raacay odayaasha in ninkaasi la toogan doono isla markaana dowladda deegaanka Soomaalidu ay gudahaanba kiiskiisa halkaasi kusoo gabagabayn doonto ayaa haddana weli waxaa la marinayaa sharciga isla markaana waxay dowladda deegaanka Soomaalidu ay sheegeen in gudahaanba dacwadiisa la dhageysanayo isagoo goor horeba qirtay in uu gabadhaasi ku dilay si bareed isla markaana ay dilkeeda uu ka dambeeyay kadib markii ay u dhexmaray gudahaanba hadal iyo in ay halkaasi isku aflagaadeen balse markii dambe uu isagu si bareed halkaasi ugu toogtay xildhibaanada si kastoo haatabo warar kala duwan ayaa kasoo baxaya kiiska Jawaariye Subciis isla markaana waxay xogaha tilmaamayaan in xitaa dowlad deegaanka Axmaradu uu soo faragaliyay kiiskaasi isla markaana ay madax ka socota deegaanka Axmarada ay gaareen magaalada Jigjiga walow warkaasi wali aan la xaqiijin haddana waa xogo hoose oo naga soo gaaraya magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida dadaal ballaaran ayaa labada dhinacba ka socda halka dhinaca ninka Axmarka ee dilay xildhibaanada gudahaanba ay gurmad ballaaran u fidinayaan deegaanka Axmarada iyo dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiyaba waxaana magaalada Jigjiga ka socda dadaal ballaaran oo cadaalad lagu raadinayo xildhibaanadaasi oo ay wadaan beesha ay ka dhalatay gabadha iyo gudahaanba qaar ka mid ah maamulka dowlad deegaanka Soomaalida oo doonaya in askarigaasi aanu ka dhex bixin deegaanka Soomaalida halkaasina lagu marsiiyo cadaaladiisa oo cadaaladuna ay noqon doonto in tiirka toogashada la geeyo waxaana ay noqonaysaa gudahaanba arrin ku cusub wadankaasi Itoobiya sida dad fara badan oo dalkaasi Itoobiya gudahaanba ku lug leh maxkamadihiisu ay noo sheegeen kiiskaasi ayaa noqonaya kiis aad u adag halka Soomaalidu ay dalbanayaan in ninkaasi la toogto dowladda Itoobiya sharciyada u yaalana aanay digeyn in qof tiirka toogashada la soo istaajiyo oo halkaasi lagu toogto balse caadifada taagan iyo gudahaanba xasaasiyadda haatan ka taagan magaalada Jigjiga iyo shucuurta dadka si ay u kacsan tahay ayaa waxaa la doonayaa in muddo lagu sii hayo ninkaasi magaalada Jigjiga isla markaana marka dambe dowladda Itoobiya ay la wareegto arrimahaasi oo si hoose nooga soo gaaray magaalada Jigjiga ayaa waxa ay sheegeen in ninkaasi la doonayo in dowladda deegaanka Soomaalida lagu hayo halkaasina lagu maxkamadeeyo inta shucuurta dadka deegaanka Soomaalida ku nool ay gudahaanba ilaabayaan dhibkaasi iyo gudahaanba dilka loo geystay marxumadaasi kadibna ay dowladda Itoobiya kiiskiisa la wareegi doonto oo xabsi daa'in lagu xukumi doono balse arrintaasi ayaa waxa ay dad fara badan oo ku nool magaalada Jigjiga iyo maamulka deegaanka Soomaalida ba qaar ka mid ah ay ka dhiidhiyeen oo ay sheegeen inay tahay mid aan la aqbali karin iyagoo markii horeba aan isku qalmin oo ninkaasi askariga ah ee Axmarka iyo gabadhaasi Soomaaliyeed ee muddada dheer ka soo shaqeynaysay dowladda deegaanka Soomaalida
isla markaana ka mid ahayd haldoorka dumarka Soomaalida ee dowlad deegaanka guud ahaanba ay ku daydaan, iyo Soomaalida oo dhanba iyadoo horumar ballaadhan ka samaysay sanadihii lasoo dhaafay siyaasadda waddanka Itoobiya iyo guud ahaanba dhinaca kaabayaasha horumarinta bulshada oo ay aad ugu hawlaneed. Naxariista Janno Allaha ka waraabiye. Si kastoo haataba, magaalada Jigjiga waxaa guud ahaanba weli ku gaala baxaya xarunta madaxtooyada ee dowlad deegaanka Soomaalida waxgaradka deegaanka, kuwaasi oo weli madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ku cadaadinaya in uu go'aan geesinimo leh ka qaato ninkaasi iyo guud ahaanba kiiska xildhibaanada oo guud ahaanba halkaasi lagu soo gebagabeeyo ninkaasina tiirka toogashada la geeyo. Waxaana dad fara badan isweydiinayaan waxa maxkamadda loogu celcelinayo isagoo qirtay inuu dembigaasi si badheer ah u geystay, isagoo maskaxdiisu ay degan tahay islamarkaana waxa uu sheegay uuna ku celiyey maxkamadda markii labaad ee la geeyey in aanu cabsanayn ee uu xanaaqsanaa balse aanu waxba qabin oo uu si badheer ah maskaxdiisa oo joogto uu xabadahaasi ugu furay gabadha xildhibaanada iyo guud ahaanba dadka halkaasi kaga dhawaa oo ayaan subcis ay ka mid tahay. Dhinaca kale, dowladda federaalk ee waddanka Itoobiya ayaa waxa ay soo saartay qoraal maanta ay ku sheegayso in guud ahaanba dowladda Itoobiya ay tahay inay ka fiirsato xidhiid ay la leedahay dowlado iyo hay-ado aanay magacaabin, oo guud ahaanba ay sheegtay dowladda Itoobiya in ay magac xumeynayaan dowladda Itoobiya islamarkaana ay eedeymo aan sal iyo raad midna lahayn ay u jeedinayaan xukuumadda federaalk ee dalkaasi Itoobiya. Waxa ay sheegtay dowladda Itoobiya inay guud ahaanba xidhiirka u jari doonto dowladahaasi iyo hay-adahaasi aanay ka mamnuuci doonto waddankaasi Itoobiya. Lama oga dowladaha iyo weliba hay-adahaasi ka xanaajiyay dowladda Itoobiya, balse waxa ay u muuqataa in guud ahaanba dowladahaasi ay ka mid noqon doonaan waddamo reer galbeed ah oo xilligan ka mid ah kuwa ugu tunka weyn guud ahaanba dunida, oo uu Maraykanku ka mid noqon doono, balse lama xaqiijin karayo in Maraykanka iyo dowladda Itoobiya xilligan ay ka dhex tolan doonto oo dowladda Itoobiya ay xiriirka u jari doonto waddankaasi Maraykanka. Dowladda Itoobiya ayaa marar fara badan waxa ay ka andacootay waddanka Maraykanka oo ay sheegtay inuu taageero military siinayo kooxda TPLF islamarkaana ay warbaahinta reer galbeed ku tabinayaan warar aan sal iyo raad toona lahayn oo lagu taageerayo guud ahaanba kooxdaasi TPLF oo ay dowladda Itoobiya u aqoonsatay urur argagixiso. Si kastoo haataba, waxay u muuqataa in hay-adaha iyo dowladaha ay dowladda Itoobiya magacaabin ee ay sheegtay inay faraha kula jiraan arrimaha gudaha ee waddankaas Itoobiya ay ka mid noqon doonaan waddamadaasi waaweyn ee reer galbeedka. Si kastoo haataba, xaaladda waqooyiga waddanka Itoobiya ayaa weli cakiran, waxaana ka socda dagaalo xooggan deegaanka Tigreega, halka maanta Getachew Reda oo saxaafadda kula hadlay waddanka Koonfur Afrika oo ku sugan yahay uu sheegay in 160 kiilomitir oo keliya ay u jiraan ciidamada dowladda Itoobiya magaalada caasimadda u ah deegaanka Tigreega ee Mekele. Waxaana uu sheegay in dagaalku ka soconayo magaalada Koram oo wax ka yar 160 kiilomitir u jirta caasimadda deegaanka Tigreega ee Mekele, halkaasina ay kusii wajahan yihiin ciidamada huwanta ah ee Itoobiya iyo Eritrea. Haatan aan eegno magaalada Muqdisho, waxaa weli ka soconaya shirki u dhexeeyay madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, shirkaasi oo lagu arrinsanayo dagaalada dowladda Soomaaliya ay kula jirto kooxaha argagixisada ee shabaabka, kuwaasi oo meelo fara badan oo dalka ka socda, islamarkaana la doonayo in deegaanada kala duwan ee Soomaaliya laga bilaabo duulaankaasi oo ay dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya hogaaminayso. Dadka deegaanka ee Soomaaliya ayaa ka qayb qaadanaya duulaankaasi culus, waxaana kooxda argagixisada ee shabaabka laga saaray deegaano fara badan oo Hiiraan iyo Shabeellooyinka iyo weliba Galgaduudba ka tirsan. Si kastoo haataba, dowladda Soomaaliya ayaa taageero u raadinaysaa dagaalkaasi ay kula jirto kooxaha sii argagixisada, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la filayaa in maalmaha soo socda uu safar ku aadi doono waddanka Qatar, iyagoo wada hadlay amiirka dalkaasi Qatar Sheekh Tamim, iyadoo xogaha qaar ay tilmaamayeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu casuumad rasmi ah ka helay amiirka waddanka Qatar. Akhirta, sharafta leh wada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.